babayga waa qoraxda jecel yahay adka caara madow ku baxay caara madiina wuxuu leeyahay lab idudug iyo dhexdhexaad oo dhaqanaya babaay sagaal bir digir soomaali tanna waa digirta maraykanka la yaqaano kidney beans liintana soomaaliya saddex bisano ku baxday qoraxda jeceshahay caraad caara madow ku baxay babaay si uu noqdo lab ididig galleyda bebocleyda u baxay soomaaliya geedkan waa geed timir hindi ama yaqaano soomaaliya arqay saddex sano ku baxayaa qoraxda jecel yahay arag kastoo ku baxa yaanyada soomaaliya si fiican u baxaysay khaasatan sheri tomato yaanyada yaryar laakiin wuxuu u badan jirooyinka maalin kasta in la fiiriyo cambaha cambe soomaaliya waa kanaay ku baxa afar sano ilaa shan sano xowr biya saddex mitir dhul weyn keligiis yaanyada sheri tomato yaanyada soomaaliya u yaqaaniin waana tan caalamka u qaalisan yaryariista oo ku baxda saddex bil babaaygana waa kanaay wuxuu ku baxay biyo badan digir soomaali waa tanaay dhamcas u naqaano digir gaduud geedkan waa sweet potato batati macaan oo waqti dheer qaato qoraxda jecel carag kasta ku baxo carag gaduud carag madow carada furfurka basbaas soomaali waa kanaay oo qoraxda jecel carag madow oo biyo badan ku baxo babaayga uu jiryahay afar bil waxaa la awran juun lab iyo didig inuu yahay maxaawanayaa inuu yahay didig basbaaska waa kanaay basbaaska soomaaliya waa geed ilaa hal mitir iyo hal mitir gaaraya hal mitir iyo wax la jaro soddon hal mitir ilkal dhaqaaji u baahan hal mitir iyo nus si u qaato basbas babaayga waa kanaay babaayga inta badan wuxuu noqday didig waxaana jiro hermos la dhahayo oo lab iyo didig isku jiro u baahnayn male iyo female